شركي كسحونا يي مدوين كان مقالدة دوس مريب ها شير لغو هشيسين ايو بيلاها دقا قبلادة دحي ايا ماان تلاشيغ ايا ان بيلا كالي اي هل كاسي هشيس يكو غارين يدو كاقب غلياش شركنا اي ارين تاسي سيوين اسو دوين وريهنا عبد الجمال معلن احمد ايا فافاين تورك النوصو دري شركة دبشتينتا كسعون ايا دقمدة دوس مريب ايا حرونتا قبل كقل قدود ايا مدافر ايا لباتسانا كدي مركو قور رئيسي ماانتا واحا يشيس نمدادة حيحداي بيلها كلا دقا دقموين كعابد واق بلنبل ايا دقان كدباد دقمدة عيلبور ايا دقمدة قلهريري يسو كلا دقان كدري واحانا قودهان تود اي كسا حيحدايانا قوبتا شركة وكسعون ايا ان قودهان بي جوجيان علادة كانا قودبان وحول بو صور دحمر اي مدود افر ايا لباتكا سنة ايد واحا دكدن بينا اي كودا شقيان نبادة ايا هرمرينتا دقان kiisii dadku u helayeen maamul mid oo si nabada deegaanka ugu wada shaqeeya adab ugu horeyntii goobta waxa ka akhriyay qodobadii maanta ay ku heshiyeen beelahan ay heshiyay Ibrahim Yusuf Ibrahim Dere deegaan oo si walaaltinimo ah oo heshiiskoodaas oo kaleeto in ay u ergeeyaan oo meesha ay ka dhacdeen ay dhameystir ka sameeyaan waxa kale oo ay ku heshiyeen oo isku afgarteen in ay u midoobaan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed arintaas ayada ah in ay saldhig u noqdaan oo ay si adag uga wada shaqeeyaan kana shaqeeyaan ummadda kaleeto wixii suluxooda iyo isu soo heshiintooda waxay baaq u gudbin hayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed khaasatan beelaha ku abtirsada labada beelood oo meeshaan fadhido dibad iyo gudo meel kasta oo ay joogaan nabadaas ay gaareen oo dantooda u arkeen oo Soomaalin inay dan u tahay ay u arkeen in heshiiskaas lala qaato lala soo dhaweeyo laguna taageero inta kadib waxaa goobta ka hadlay odayaal kale matelayay beelaha maanta heshiiyay waxaana hadalkoodu u dhacay sida tan anigu ku hadlayaa afka salaadiinta beesha mareexaan sidee waxaan ku heshiinay sida qoraalka uu ku xusay walaalkay lagu horeeyay uu akhrinayay ninka la yiraahdo Ibrahim waxaan ku heshiinay qoobada uu sheegay walaalaha iyo beesha murursade waxaan ku heshiinay walaalnimo ehelnimo walaal waxaa na soo maray inaan ilowno dadkan aan horseed ugu noqono nabadgelyada soo dhaweynta gobolka iyo dhismaha gobolka labadaba waxaa naga go'an inaan cid kasta la heshin ahadna dareerkan meesha waa ku soo noqnoqday cudur baa la heshiiyay ma dadkii ka soo dhiibay inta dhihi doona maya kaanaan digin waxa dadku yahay baan nahay laakiin waxaanu doonaynaa cid kasta ama aan halka wada degno ama meel kale la wada dego waxaan isgaarin ma jiraan 20 sano iyo dhowr sano shay 20 sano waa rubac qarni meel aan la isku jiirin oo garabka la isku dhefana ma jir baryahan oo dagaal baad haystay waxa ku barakacay waa gabdheheni caruurta wiilasheeni waxa la dilay waa wiilasheeni waxaa ku dhimanaya waa gabdheheni wiilasheeni adduunka ha u soo gurmadaan dadkaas barakacay ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda dib u heshiisiinta labadan beelood ee maanta kaga dhacday degmada Dhuusamareeb soo afjaraya gudoomiye ku xigeenka dhinaca arrimaha siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Galgaduud Cabdullaahi Axmed Samatar Guure dadka Soomaaliyeed ee halka fadhiya ee nabadda u fadhiya ee mas-uuliyadooda tahay wixii dhibaato iyo mushkilada la soo maray maanta inay ku beddelaan nabad iyo wanaag iyo iscafin iyo walaalnimo iyo inay iscalool xaartaan oo ay horseed u yihiin beelaha maanta halka fadhiya ee murasada iyo mareexaan oo Soomaaliyeed shakilo kuma jiro in wadan ay nabadda iyo nolosha cagta la saaray maxaa ku xiga arrinta ku xigtahay maxay tahay waxaa ku xiga in maamul la dhiso maamulka ayaa laga sugayaa inay dhisaan maamulka waxaa laga sugayaa boqorada Soomaaliyeed iyo ergada halka fadhida dowladda federaalka waxaan rabaa inaan caddeeyo doorka ay shirkan ku leedahay waxa weeye inay ilaalada amniga iyo inay shirka fududeydo arrinka ayaa iskala masiirka shirkan waxa ka soo baxaya arrinka ayaa iskala Cabdi Jamal Maalin Axmed Kelsen TV Dhuusamareeb